waxaan ku jecelahay sida uu maska u jecel yahay jawharadiisa ama ay hooyo waliba u jeceshahay ubadkeeda ugu dambeeya. waxaan ku jecelahay si aan ruux bini'aadan ah wali loo jeclaan. hawadan aad aragto ee waasaca ah waxaa ka waasacsan kana ballaaran jacaylka aan ku qabo. waxaa tahay qofta kaliya aan siiyo qadarinta ugu badan. weligii lagama yaabo inaan ku iloobo, xitaa haddii qalbigayga laga wareejiyo dhanka bidix ee loo wareejiyo dhinaca midig lagama yaabo inaan ku iloobo. maxaa yeelay 24 saac waxaan afka ku hayaa magacaaga 8 xaraf ka kooban. waxaad ila mid tahay dunidoo idil. rajadeedu waa adiga, xusuusteedu waa adiga. waan ku qanacsanahay noloshaada, waana waa inaan isku ka hadleen karo. xidhan dadka oo dhan haddii ay cadow igu noqdaan, dunida oo dhan ay iga hor timaado, waana waa inaad tahay qofta kaliya garabkayga buuxinaysa. macanto sideedaba ruuxa bini'aadanka ah hal mar ayuu dhashaa, hal mar ayuu dhintaa, hal mar ayuuna si dhab ah wax u jeclaadaa. aniga run ahaantii indhaha waxaan ku kala furtay jacaylkaaga. adiga ayaa baray nolosha waxay tahay. sidaa daraaddeed noloshayda adiga kaa bilaabataa, adiga ayaana kugu dhammaataa. macanto aniga ma lihi lacag sida taajiriinta oo kale, balse wax kaliya aan haysto misana aan ku faano waa jacaylkaaga. adiga ayaa ila mid ah dunidoo idil. waan ku jeclahay, horey waan ku jeclaa, hadda waan ku jeclahay, hadda iyo wixii ka dambeeyana waan ku jeclaan doonaa. I love you so much.